kulanti wanaagsan waxaan rabaa inaan idiin sheego laba dhacdo oo maanta ka taagan soomaaliya gaar ahaan magaalada muqdisho heshiis xala la gaaray iyo maanta go-aan ay ganacsatadu gaarta waxa isbedelay iyo meesha caqabadu ay ka jiraan waxaana rabnaa dadweynaha soomaaliyeed inay u kala gar qaadaan dowlada iyo ganacsatada xalad sakdi dhexe magaalada muqdisho waxaa kusoo gabgaboobay kulan ay lahaayeen xubno ka tirsan guddiga ganacsatada gobolka banaadir iyo ra-iisul wasaaraha soomaliya xamse cabdi bare waxaana u goobjoogi ahaa xubno kale oo ka tirsan hey-adaha dowladda madaxweyne xasan sheekh maxamuudna mar ayuu ka hadlay arrintan isla xali waxaan xog ku heelnay in dhinacyadu ay ku heshiiyeen ilaa dhowr qodob oo ay qayb ka yihiin in marka ugu horeysa ganacsatadu ay aqbalaan bixinta canshuurta ay dowladdu leedahay midda sharciga ah wax kastoo aan sharci ahaynna laga dulqaado iyo qodobka labaad oo ah in ganacsatadu ay soo gudbiyeen liis shirkado oo ganacsato kale ay leeyihiin oo la naas nuujiyey oo lacaga aan sharci ahayn ka qaaday ra-iisal wasaaraha soomaaliya xamse cabdibarre ayaa goobtii xala lagu sugnaa wuxuu ku gaaray go-aan ah in muddo laba isbuuc gudahood ah dowladdu ay meesha ka saarto dhammaan shirkadaha ay ganacsatadu ka cabanayaan ee qaada lacaga aan sharci ahayn oo aan ku dhicin kasnada dowladda iyagana waxaa lagu amray inay bixiyaan canshuurta dowladdu ay leedahay ee sharciga ah wixii canshuur aan sharci ahaynna ay warqad ku qoraan markii ay halkaasi ku qoreenna waxaa loo saaray guddi uo hogaaminayo wasiirka wasaarada ganacsiga iyo warshadaha soomaaliya wasiirka wasaarada maaliyadda iyo xubno kale oo dawladda ka tirsan ayagana guddi ayay iska soo dhex xuleen go-aankaas ayaana xalay ka soo baxay dhinacyadii shiray wasiirka wasaaradda maaliyadda ayaana go-aankii iyo wixii lagu heshiiyey goor dambo xal ah dadweynaha u akhriyay maantana qorshe wuxuu yahay sidaa xog ku helnay in ganacsatada iyo wasaaradda ganacsigaba ay tagaan dekada muqdisho go-aano la gaarayna shirkado gobolka banaadir oo qandaraa siiyey iyo kuwo dekeda gudahooda ku jiray oo ay dawladdu qandaraa siisay in meesha laga bixiyo wixii aan sharci ahayn canshuurtiina la bilaabo qorshuhu maanta iyo heshiiska sidaas o ah laakiin waxaa ka dambeysay sidaan oo ganacsigii suuqa bakaaraha waa uu xiran yahay qaybo ka mid a lama oga waxaa iska bedelay go'aankii ganacsatada iyo heshiiskii xale la gaaray waxaase warar kala duwan oo aan helnay saake iyo qaar ka mid a ganacsatada o aan la hadalna ay warinayaan in ganacsigoodii uu xiran yahay aqbalina karin lacago sharci daro ah oo laga qaado xala waxay sheegeen in la juujuubay oo aysan go-aan iyo maskax fiiga ku hadlin qaarkood uo aan la hadalnay laakiin hadda ay rabaan in dowladdu ay ka dulqaado shirkadaha aan sharciga ahayn ee lacagta xaqdarrada ka qaadaya ee ganacsato lasnaas nuujiyo ah suuqii bakaaraha qaybo ka mid a ayaa maanta xidhan iyo qeybo kale oo suuqyada magaalada ka mid a halka ganacsiyada qaarna ay furan yihiin dooddu taagan waxaa weeye haddiiba dowladda soomaaliya ay aqbashay in meesha laga bixiy o wixii shirkad oo naasnuujin ah o ama gobolka banaadir ruqsad siiyay ama dawlada dhexe ka helay ee aan sharci ahayn lacagta ay qaadaana kasnada dawlada ku dhacaynin muddo laba isbuu gudahoodna lagu soo afjari doono ra-iisal wasaaruhu uu ballanqaadkaasi sameeyey waa maxay waxaa iska bedela ganacsatada maxayse tahay dowlada soomaaliya ayagana inay bixiso ruqsad iyo inay fursad siiso ganacsato oo aanan dawlada soomaaliya u shaqeyneyn ee ka shaqaysanaya shacabka wa waa laba su-aalo midna dowladu qabanayso midna ganacsatadu qabanayso intaasoo dhans waaasi kasi muhiimsan in dadka soomaaliyeed ay helaan dawlad soomaaliyeed oo lacagtooda iyo canshuurtooda ku shaqeysa si looga maarmo kaalmada dunida oo soomaaliya sharuudo badan ku xirtay dhibaato xoog lan ana dalkan iyo soomaaliyaba ku yeelatay lacag kasta oo dawlada soomaaliya dunidu a ka hesho waxaa daba socota shuruud adag iyo sidoo kale fulinteeda waana waxa keenay in soomaaliya wa jabtarsaba wari lagu sii hayo ama aysan ahayn dawlad si iskeeda go-aan walba oo masiiri ah u gaari karta oo meelaha qaarba ay caqabada ka haystaan waxaana ugu wacan in amnigeeda ee ciidan shisheeye ay sugayaan mushaarka shaqaalaha dawlada iyo madaxda dawladaa l bixiy eeyiaas ayaa u baahan dadka soomaaliyeed inay ka jawaabaan kadibna ganacsatada iyo dowladaa lala xisaabta aragtidaaba qaybta hoose ee faalada ama ommnt greeb aad aaa umaadsata